gudoomiyaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya dhor cabdiraxmaan maadi oo kulan muhiima la qaatay howlwadeenka jowxo ee bariga afrika gudoomiyaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadenaya jowxo ayaa kulan saacdo qaatay la yeeshay howlwadeenka jawxe ee bariga afrika kulankani oay goobjoogayaal ka ahaayeen mas-uuliyiin uu kamid yahay xidhiidhiyaha bariga afrika halgame xasan beder raabi hogaanka ilaalinta deegaanka halgame xasan moxamed kani ku-xigeenka warfaafinta nefdihure cabdiraxmaan maxamed gudoomiyaha faraca jawxo ee caasimada nairobi halgamaa sheekh cabdinajiib iyo agaasimayaasha laamaha kala duwan ee jowxo qeybo ka mid ah kulankani ayaa daaranaa qodobo muhiim ah oo igu horeeyeen wax iska weydiinta xaalada guud ee shaqooyinka ururka midda gudaha iyo midda dibaddaba sidoo kale kulankani ayaa diiradda lagu saaray qorshayaasha shaqe ee ururka wiyaalla sanadkan gabagabadii kulankan guddoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya dhocor cabdiraxmaan maade ayaa ujeediya hadallo dardaaran ah madaxdii kala duwaneed ee ku sugneed madashaasi kunana dardaarmeynay sii laba jibaaraan shaqada ururka maryan yuusuf khaliif wakaalada wararka ogaada new sechense